Cafe Gnu Coronavirus. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqay in coronavirus sidoo kalena loo yaqaano COVID-19 uu yahay cudur halis ah oo dunida ku sii faafaya. Coronavirus waa cudur la isqaadsiiyo wuxuuna ku faafaa dhibco yaryar ama dareere sanka ka yimaada marka uu qofka cudurka qabaa qufaco amaba uu hindhiso. Haddaba, sidee baan isaga ilaalin karnaa cudurka coronavirus? Afkaaga iyo sankaagaba ku dabool tiis mar walba oo aad qufacayso amaba aad hindhisayso, kadibna ku rid weelka qashinka. Si joogto ah, gacmahaaga ugu dhaq saabuun iyo biyo ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Ka fogow ugu yaraan 2 mitir dadka kale. Waa muhiim inaad iska ilaaliso in aad xiriir dhow la samayso dadka kale. Hataaba nin indhahaaga, sankaaga iyo afkaagaba. Ka fogow taabashada qof xanuunsan. Haddii aad isku aragto qandho, qufac iyo neef qabasho, si degdeg ah ula xiriir isbitaalka kugu dhow. Waa ayuu qofka ugu nugul ee qaadista cudurka coronavirus. Dadka da'doodu ay ka weyn tahay 60 sano iyo kuwa xaaladooda caafimaad aysan wanaagsanayn. Foojignow oo la soco warbixin kasta oo la xiriirta xanuunkan si aad naftaada iyo dadka aad jeceshahayba uga badbaadiso xanuunka coronavirus. La soco macluumaadka ay soo gudbinayso wasaaradda caafimaadku. Ka qayb qaado oo gacan ka geyso ka hortagga xanuunka coronavirus. Cafe Gnu Coronavirus.